السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودي سلام يا جبي هانتين به صحاب تغالي جاه مال والبا ودي قدع ونيسان وقت والبا يدين تحي آدمان دين سلام يا جبي هانتين به حنا دير رجينا يا العافي ماد قبطان وقد بناك سنتين جبي هانتين به انتا كدب حرا ما تلقى انا قصو قد بيو برامج كاله وانا غاهل دي دونو لبار موضو مهيمة وما انتا تاقنا ايان كهل دونا كو قبراني قرانا kiiskeedu runtii uu noqday kiis saameyn weyn loo yeelay ayaan rabaa inaan horta marka hore aan ka hadlo kiiskan iyo kiis dabaha ama sabab kiis siyaasado la sameeyay aan kaloo ka hadli rabaa isqabsiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii si xoogaysanayna waan ka hadli doonaa inta aan gabadha marka aan u gelin kiiskeeda ayaan waxaan rabaa inaan marka hore horta aan ka afeefto anigu horta halkan maanta uma soo fariisanin inaan qof bini aadamaha oo walaalkay ah oo Soomaali ah oo dhibaataysan aan xaqiisa duudsiyo halkan uma soo fariisanin. Waxaan halkan u soo fariistay oo kiiskan aan doonayo bal maanta inaan u lafa guraa waxay tahay keliya hal ujeedo weyn. Ujeedadaas oo ah in kiiskani aan u arko ama uu u muuqdo kiis la doonayo in dowladnimada iyo dalka Soomaaliya runtii lagu gacangeliyo dowlado kale oo shisheeya oo ajnabi ah. Isla markaasna uu yahay qorshe la soo maleegay tuunka noocaaya oo soo xoogaysanaya dartiis ayaan doonayaa arta arintan aan u jeexjeex. Waxa kale oo runtii ayadana meesha ku jira oo muhiim ah in qofka bini'aadamka ama Soomaaliga ahna uu leeyahay mar walba xuquuq aasaasi ah uu ku dooran karo waxa uu markaa u doonayo isla markaasna hadii uu xaq u leeyahay in laga gardaran yahay ama dhiiggiisa iyo xoolihiisa la boobo ama la dhacana in loo doodan xaq buu leeyahay marka ahamiyadeedu marka waa sida waxa kale oo jira runtii in kiiskaanu 14 saac ugu dambeeyay uu noqday waqti dadku aragtii ay ka haysteen ay si weyn isku bedeshay xalayto ilaa iyo maantayto waxaan daawaday ugu yaraan ilaa 10 muuqaal oo kala duwan oo kiiska looga hadlayo aan daawado oo waliba cid kale aysan ka hadlinin ay ka hadlaysay kaliya hooyada gabadha dhashay ka hadlaysay kaliya waxaa marka aan go'aansaday bal horta inaan ku laabto maxaa idhaafay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii kiiskan gadaal ka soo gaaray maalin walbaba waxaa Facebook yaalla hooyo qaylinaysa iyo oday qaylinaya iyo gabar qaylinaysa iyo inta ugu badanna ka cabanaya arrimo dhibaato oo loo geystay waa iska caadi meel walba way ka jirtaa dadka dhibaatooyinka iyo cadaalad darrada ay waxaa ka tirsanaya ama ka hadlaya anigu marka ma ahi dadka dadka dhibaataysan u dooda laakiin qof arrimaha siyaasadda uu ka hadlo un baan ahaa sida daraadeed markii hore kiisku wuxuu ila muuqday kiis irrelevant ah kiis aan waxa aan ka hadlo iyo waxa aan ka sheekeeyo kiis aan wax xiriir lahayn baan u arkay laakiin waxaan ku soo baraarugay kiiskan markii waxa loo yaqaano qoraalkii hay'addii nabad sugidda la yiri way soo qortay TV-ga qaranka lagu soo qoray oo arrintu ay cirka isku shareertay markaas baan ku soo toosay kiiskan intii ka horreysay kor baan ka arkayay laakiin wax attention ma siinin taa waa halka ayda waxaan isleahay xeelaha keenaya attention la'aanta waxay tahay waxaan hore u aragnay arrimo badan oo dhacdooyin iyo arrimaha la xiriiray laakiin dhammaantoodba aynu u gurmanay u istaagnay u qaylinay ka shaqaynay finally ina noqday kiisas wixii dadka lagu eedeenay aan waxba ka jirin waxaa jira gabar Norway baan u maleynayaa iyo Denmark midood ka timaaday waxa mar timaaday ayaan dhawayto oo la waayay oo hooyadood ay maalmo dhan ku haysay filada lagu dhaxaystaa farmaajo staafkiisa haysta dadaal badan iyo waqti badan uu gelin ka bacdi waxaan soo ogaanay inay tahay gabar runtii ka carartay hooyadeed oo safaaradda Norway xamar iska dhiibtay oo doonaysay Norway in loo xiriyo waxaa jira nin kale too asaguna yiri afhayeenka galmudug ayaan ahaa waqtiga oo asaguna markaasi dharka la iga bixiyay iyo sawirro fool xun baa la iga qaaday iyo waxyaabo noocaayo aad u xumaa sheegay finalina wixii aan waxba noqonin asna iska tagi jiray marka kiisaska noocaaya horaan ugu daalaa waqtigooda marka taasaa keenaysay ana wax waqtiga ku bixin qof dambe oo oynaya haddii marka uu dhibaataysan yahayna haddii ducaa iga firin allaha u gargaaro haduu soo dhibaataysan u been sheegay in allaha soo qabto taa waa halka kiiskan xeelaha suspectiga keenay oo shakiga ummadda ku abuuray anigana igu abuuray 14 saac ugu dambeeyay shakiga weyn keenay ayaa wuxuu ahaa muuqaal ay shay maamada hooyadeeda ay soo baahisay Universal TV oo qoraalada ay akhrinaysay ay ka akhrinaysay waraaq la arkayo hortaalay erayada ku qornaa ay ahaayeen eray siyaasadeedyo aynu garanayno waxa jira words iyo
erayo khaas ah oo khaas ah isticmaalaan baa jira. Tusaale oo kale, hadii aad attention siiso siyaasi walba markuu hadlayo, waxa uu ku hadlayo eray khaas ah ku jira uu isticmaalo. Haddii mabaadidiisu ay tahay mid mucaarad ah, erayaa jira uu isticmaalo. Haduu yahay nin muxaafidana, erayaa ayaa jira. Haddaad aragto qof hadlayo ku hayo markii ugu horreysay waxa la qabtay, markii ugu horreysay waxa la qabtay, markii ugu horreysay waxa la oran karayaa ninka waa nabad inoo la soo baxo. Haddaad sidoo kale aragto qof ku hayo ma yeelayno, yeeli mayno, maqli mayno, samayn mayno, dhici mayso, la socon mayno ninku hayana, waa erayo noocaa iska jira. Taa marka waxay keentay maamadii erayadu ay ku hadashay shaki ayay cid walba oo wax garanaysa ay geliyeen 24 saac ugu dambeeyay. Waxaan markii aan ku laabtay aan ogaaday marka waraysi walba oo ay maamada qaadayso ama laga yeelanayo ama ay sii daynayso ama muuqaal ha aado ama warbaahin ha u waranta eh, mar walba oo maamadan ay hadlayso gabadha dhashay, waxay bedelaysaa sida ay wax dhaceen bay wax ku daraysaa. Hadalkay aad u dhegaysteen, mar walba ay muuqaal maamadan soo gudbiso waxay ku daraysaa oy update garanaysaa iyo extra information ku daraysaa sida ay wax u dhaceen bay ku daraysaa. Taa waa tuhun weyn weeye. Waxaa jira markii laga sheekeynayo dhacdo dhacday markii laga sheekeynayo oo dad la weydiinayo sida ay wax u dhaceen, theory dhacay markii la doonayo in la report garayo ama laga sheekeeyo, dad kala duwan baa la weydiiyaa. Dadkaas marka waa caadi ayagoo isku hal meel jooga inay waxyaalo kala yara duwan ay sheegaan, waayo qofba angal buu ka arkaya wixii dhacay, qofbaa laga yaabaa inuu kor ka arkayay, qofbaa laga yaabaa lefti ka arkayay, qofbaa right ka arkayay, qofbaa daaqad ka arkayay, qofbaa loo sheegay. Soo marka dadku markay kala duwan yihiin waa iska caadi oo dhacdo la weydiiyo inay yiraahdaan qofba uu wax yaroo aadan arkaynin oo uu ku daro. Laakiin waa arrin ugub ah in hal qof afar jeer oo isku xigta oo kala duwan uu marba arrin information ah oo extra uu ku daro kiiskii uu gabadha ama meesha ka dhacay oo ay weliba maamadu ahayd qofka ugu xogaalsana sida ayadu ay sheegaysay. Markii ugu horreysay maamada ay hadashay, laba arrin bay sheegtaa. Kow, in gabadha uu u yeeray taliyaheeda inuu u yeeray bay sheegtay. Laba, waxay kaloo sheegtay in dhalinyaro u shaqeeya hay-addanisa loo soo diri doonna way sheegtay. Labadaas eray waxay ku jireen hadalkii ugu horreeyey, waana meesha laga bilaabo halka gabadhu ay aaday iyo goortii la waayay. Waraysigii labaad, maamadii extra information bay ku dartay. Waxay tiri gabadhayda waxaa u yeeray Fahad Yaasiin, laakiin marka hore noomisa sheegin Fahad Yaasiin. Waxay kaloo sheegtay in gabadha ay wadeen nimankii ay tiri waa dhalinyarana, waxay kusoo ziyaadisay magacyadooda. Waxay tiri nin Axmed la yiraahdo iyo nin Wadna Qabad la yiraahdo ayaa gabadheeda gaari ku rurtay oo wadeen bay tiri. Markii hore waxay tiri dhalinyaro, magacooda maysa sheeginin, taliyana way sheegtay magaciisa maysa sheegin, laakiin marka dambe information bay soo hesha. Halkaa marka waxaa ka muuqanaya in ay maamadu information helayso ku saabsan gabadheeda, kiiskeeda xaggee ka helaysaa oo imaan doona meesha ka helayso. Markii saddexaad, maamada ay hadasho, haddana information cusub bay kusoo dartay kiiskii. Fahad way soo celisay, farmaajana way kusoo dartay iyo labadooda. Waxay kaloo sheegtay inay muuqaal kamera ah oo ay la duubayna ay haysana way sheegtay, way sheegtay. Waxay kaloo sheegtay oo arrinta ay ku dartay in 48 saacadood loo qabtay, ay u qabatay madaxweynaha iyo dowladda haddii keeni waayaana ay xamirka guuri doonaan. 48 saac waa iga baxay, iguma cusba, mar horaan mar kalena waan maqlaa. Soo marka markii afraad oo ay maamada ay hadashana, informationkii intaa haddana way kasii badisa. Soo marka su-aasha ugu badana meeshaan taala marka waxaa weeye saddex arrimood bay noqon karaysaa logically, caqligeena isku daraynaa. Meesha muuqaalaa yaalla, haddaad attentionka siisa marka suspectiga ku galaya waxyaala badan baa kaaga soo baxay. Markii ugu horreysay marka waxaan isiri kow, ma gabadha nool oo maamada inta marba la hadasho ayay saxaysaa iyo macluumaad kale ka helaysaa, waa hal option wey, waa possible outcome wey. Second, maadaama sida ay maamadu wax u wado oo informationka iyo macluumaadka ay marba mar ka dambeeya dadka ay kusoo darayso waa nimankan mucaaradka ay sida weyn u necab yihiin wey, waa nimanka ay sida weyn u necab yihiin. Markii afaraad intaana gelin ayay waxay ku dartay, waxay tiri gabadheeda kulanajiis ninka la yiraahdo ayaa gabadheeda maalmaalmaha ka mid ah wuxuu ku yiri hadal ay ka xanaaqdo, ii sheeg baan il weydii dabay tiri, kulan ay kusoo dartay qaybtii afaraad. Marka soo marka
markii aad aragto marka in kulane iyo fahad iyo farmaajo ay gabadheeda israacaan oo ay ku soo darmayaan kiiskii maalin ka dambeeya marka wuxuu soo noqonaya kiis siyaasad buu soo noqonaya. Awal wiilal bay tiri magacooda maysan sheegin, taliye sheegtay. Aniga xataa maalinkii aan taliyaha maqlay cidii xasustaa ay waxaan iridi taliye fahad taliye ma aha halkaasan ee markii ugu horreyn gabadhan aan maqlay maamadan codkeeda waxaan ihi dee fahad waa agaasime taliye amay ka wadaa qofka departmentiga gabadhu ay ka shaqayso oo weliba h r departmentiga ama human resource departmentiga qofkii u sarreeyey amuu ahaaban isiri haddana waan isaga taga wareeqada case uu yahayba. So marka laba saddex reebabba meesha marka kasoo bixi karta informationka. Kow waa in gabadh noo sheeg amada information usoo sheegayso oo la update garanayo hooye saadhe hooye saadhe hooye saadhe waa one option. Optionka labaad waxaa weeye in ay jiraan dad ka faa'iideysanaya maamadan ama ay shirka la tahay oo siyaasiyiina oo aragtidooda iyo ra'yigooda siyaasadeed dul saaraya maamadan oo doonaya in ayada markaa la raaca la doonayo waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon karayaa inay waxaayo dhan ay shirka yihiin oo arrinta laga wada shaqeynaya ayaa meeshana ku jirta. Waxay kaloo maamadan ay sheegtay in gabadhan markii la haayarayay hore oo la shaqaalaysiinayeyna gabadhaani ay ka timaaday haayarid ama shaqaaleyn uu shaqaalaysiiyey sambaluusha ayay ka sheegaysa. Macluumaadka hadho marka oo macluumaad runtii tuhun weyn keenaya laakiin meesha ugu yaabka badanba waxay tahay markii aad attention siiso maamadan hadaladooda isku dardarto waxaan kasoo dhex saaray ilaa iyo 8 hadal oo afkeeda aan ka hayo oo mar walbana aan keeni karayo idinkuna aad raadin kartaan oo la helayo ayaan afkeeda kasoo saaray oo tuhunkayga sii culusaynaya oo keenaya inaan dhaho kiiskaani gabadhaad ma noosha mise way dhimatay waa different case I don't know. Laakiin kiiska qaabka wax loo wado waa kiis la siyaasadeeyey. Siyaasadeyntu marka qof dhintena waa la siyaasadeyn karaa, qof nolna waa la siyaasadeyn karaa. Hadalada marka aan listi gareeyey oo maamadan afkeeda aan ka hayo waxaa ka mid ahaa dalkaani doorasho kama dhacayso. Doorashada iyo gabadhaan dhimashadeeda maxaa iska galay? Ma garanayo. Kulana jiis ninka la yiraahdo ayaa gabadheeda hadda ka hor hadal xun ku yiri. Ma laha kulana jiis baa gabadheeda haysta. Ma laha kulana ninka la yiraahdo ayaa. Laakiin waa dhacdo un magaca lagu daray storiga laakiin afduubka gabadhaani sida ay sheegtay ninka kuma jiro laakiin magaciisa waa lagu soo daray waa lasoo dragreeyey af ingiriiska lagu yada dragging waa lasoo jiiday wey macnaheed waa lasoo geliyey. Haddii marka ay qofka soo jiisday qofkii gabadha shukaansan jirana way soo jiidi lahayd waayo waa irrelevant weye shuqul kuma laha way soo jiida anyway. Qodobka afraadna waxaa weeye haddii ay dileen iyo hadday nool yihiin ergaasi tuhun weyn buu leeyahay. Waxaan ka wadaa waxaa weeye waxaa jiray waraysi markii ay Nisa la yiri waraaq bay soo saartay oo TV-ga qaranka lagu soo daabacay ayaa la wacay over the phone baa laga wacay v o a daa soo gelisay qadka su-aalaha la weydiinaya maamadaasi intaas oo kale oo cabsi ah ma aysan dhihin. Waxaan ogahay oon aaminsanahay dadka waalidka ah haddii lagu yirahdo canugaaga wuu dhinta at least emotion iyo oohin iyo waxaasuu samaynaya waa bini aadam waa natural wey dadka bini aadamka bodigooda ayaa sidaa u samaysa waa natural wey. Aniga caawa qof arxankayga dhiiggayga haddii layidhahdo caawa wuu dhintay islamarkaasna anoo ku dhex jira arrintii tacsida ooyaya haddii la isoo wacoldo in la iwareysto waa la iga dareemi lahaa emotionkayga ma aha wax gabdhaha ku khaasa iyo ragga weliba gabdhuhu way kasii emotionsan yihiin ragga. Maamadaasi hadalkeeda waxaa afkeeda laga soo saari waayey iyadoo lagu hayo gabadhaad waa la dili baa la yidhi oo TV-ga qaranka laga sheegay ayay waxay taagan tahay haddii ay nooshahay haddii ay dhimatayba haddii ay nooshahay waxay gelinaysaa erega haddii bay gelinaysaa haddii marka ciddii aad lahayd gabadhayda way dileen ama way haystaan ay yidhaahdeen baa reportka laga soo saaray dee haddii ma gelin kartid waad gabadhayda dhiiggeedii sababtii loo dilay cadaaladeedii maydkeedii waxaaba laga hadlaya maamada way diidaa gabadhay ma dhiman baytir caadi uleed arrintaa marka haddiida ah marka confidence bay maamadaas u qabtaa kalsooni bay qabtaa gabadheeda inaysa dhimanayn ma garanay meelay jirto. Erega kale shanaad oo aan la yaabay waxaa weeye shabaab wax shaqo ah kuma laha ayay tiri. Waxaa qiyaasaynaa qof shacaba oo sifil ah weli maamadan ayn kugu daray waxay deganayd oo ay joogtay dalka Turkiga markii gabadheeda la weynayey. Soo marka waxay maamadan afkeeda ka sheegtay inay al-shabaab la xiriirtay inay weydiisay inaysan haynin iyo inaysan al-shabaab midna shuqul aysan ku lahaynba. Waxaa markaa u baahanay inaan ogaano macluumaadka ee maamadan ay hayso intay leegyihiin haddii ayba ogtahay al-shabaab inay shuqul ku lahayn haddii ayba la xiriirtay
hadiiba wax weydiin karto dee waa qof xoogaala wey arana waxay ogtahay marka arrinta kale meesha taal waxaa weeye oo aan la yaabay waxay tiri xeer ilaalinta qaranka ayaan ka sugayaa cadaaladda gabadhayda shalaytan waxay diiday isla xeer ilaalintii bay diiday shalay qodobka toddobaadna waxaa weeye oo asna tuhun kale waxaa weeye waxay maamadaasi samaysay arrin dembi ah oo weliba caalamka iyo dowladaha caalamka iyo meelaha dowladuhu ay ka jiraan arrin dembi ka ayay maamada shala samaysay waxay samaysay wax loo yaqaano kicin bulsho oo weyn bay samaysay maalin horena way samaysay waxay tiri dhallinyarada soomaaliyeed wax bartay siday ugu shaqeynayaan dowladda farmaajo iyadoo dowladdu ka dhigayso wax farmaajo uu iska leeyahay sabay u shaqeynayaan waxaana kula talin lahaa inaysan soo aadinin iyo inaysan u shaqeynin waxaayo dhan bay sheegtay arrintaasi waa dembi caadiya dastuurkeenna dembi ka tahay meel walbay dowladdu ka jirtana dembi bay ka tahay ma oran kartid dowladda yaan loo shaqeynin iyo inaad isku daydo inaad ummadda aad kiciso waa arrimo kaloo different ya wey waxyaalaha ka dhashana dadka xabsi ayay ku mutaan meelahan waxaa jira dad loo xirxiray marar badan arbushaaday ay sameeyeen baa loo xirxiray soo marka arrimaha nooca ayaa dembiyan waa qalad finally maamada erayadii ay sheegtay oo aan ka record gareeyay waxaa ka mid ahaa waxaa jiray hadal ay si toosa ugu tiri ra-iisul wasaare Roble waxay tiri ra-iisul wasaare Roble 4.5-ka gabadhayaad ku metashaa waa inaad marka gabadhayda xuquuqdeeda cidda keliya oo looga fadhiyo oo aan ka sugiyo adiga wey waa inta ra-iisul wasaare uusan hadlin ka hor hadalkaa tuun buu leeyahay imaanshaha isoo dhex tuuridda ra-iisul wasaaruhu kiiskaa soo dhex galay iyo farinta maamadu ay direyseen way islahaayeen waxaa kaloo jiray erayo kaloo aada u fara badnaa oo lamid ahaa inay tiri waxa loo yaqaano ciidanka dalka jooga ee farmaajo ilaalinaya gebi ahaan 700 ma aqaana statisticas meelay ka keentay waa reerka gabadhu ee ka dhalatay haddii aad keeni weysid haddi waxaad ogaataa wixii kuu dhacdaa ka mas-uula aad bay marka maamadu markaa usugu kalsoon tahayoo in ciidanka dhalada ka amar qaatay waxyaala badan bay aaminsantahay soo waxyaalaha dhan markaad isku dardarto waxaa soo gelaya maamadan tuhun weyn baa gelaya ma garanayo macluumaadka ay dowladda iyo nisa ay ka hayaan meesha kiiskan u yaallo laakiin waxaan hoos ka xariiqi doonaa anigu haddii kiiskani uu noqdo kiis maamada gala oo dowladda evidenciga ay soo saarto uu noqdo mid maamadan iyo nimankan siyaasiyiinta ah gala hadduu noqdo oo sidaa u noqdo oo tuunka hadda aynu sheegayno uu sidaa noqdo isla markaasna dowladda hadda jirta aysan wax tallaabo ah oo sharci ah aysan ka qaadin gebi ahaanba dadka ku lug lahaa kiiska waxaan xaqiijin doonaa waxaan aan public u sheegi doonaa in soomaaliya aysan dowlad ka jirinin inaysan wax sharciyada soomaaliya ka jirinin dowladda iyo hoggaanka hadda jirana aysan xaq u lahayn inay ummadda in hogaamiyaan waayo dowladnimadu waa sharci waa enforcement weye lowgu erey walba luuqad walba markii lagu fasiro ereyga lowga ama sharcigu waxaa ku lamaan enforcement oo ah in markaa si adag ama xoog ah lagu dhaqan geliyo waxaa markaa ay dowladdu way noqonaysaa amay ku shabadaysnaan doontaa dowlad dadka kusoo duulay ama dhibaato walba oo la geysto dowlad aan sharci lahayn oo sharcigeeda aan shaqeynaynin bay noqon doontaa kiiska sidaa inoo waalay haddii marka ciddaa iyo dadka hadda aynu sheegayno uu galo oo ay dowladdu inta sheegtay isaga tagto waxaan idiin sheegayaa dhallinyaro dalka dowladda ha loo raadiyo madaxweyneba dalka dowladda madaxweyne kama jiraan haddii la xiraana oo sharciga la hortaagaana waa in markaa sharcigu wuxuu ka qabala marsiyo wey taa waa intaa iyada intaa marka waxaan ku koobayaa waxyaalaha tuunka keenay iyo siyaasadda iyo waxaa kaloo jiray shalayto hadallo ay maamadani ka tiri universal tv ood arkayseen oo laga qoray waxaa loo yaqaano waraaq ay ka akhrinaysay qeybo ka mid ah anaa shala soo qoray oo ay ka mid ahayd ma yeelayno iyo ma aqbalayno iyo ilaa iyo waxayba sii gaartayba arrimaha waxaa loo yaqaano kala bedelkii saraakiishii uu madaxweynuhu uu kala bedelay ama uu dalacsiiyey waxay dhan bay sii gasha waxaan u malaynayaa marka keliya hadda maamada kiiskeeda waxaa haray in arrimaha doorashada hirshabeelle waxa ka soo baxaya ma quseeyo gabadhayda kiiskeeda intaa uma u hartay intii kale way gashay waxaa u haray marka duqa iyo maamada waxaan ka sugaynaa inay marka ay ka hadlaan waxa loo yaqaano arrimaha doorashooyinka iyo gabadhooda inay markaa isku dhex lifaaqaan unbaa hadda u hartay intii kale dhan way dhex galeen intaa marka waxaan uga gudbayaa erayadii iyo xog aruurintii aan ku sameeyey hadalladii aan afkeeda ka hayo maamada gabadha dhashay runtii tuhun weyn ayayna gelisay waxaan rabaa marka inaan idin sheego hal xog oo yaroo kooban oo ay soo gudbiyeen dad gabadha reer dhow la ah magacooda ma sheegayo dad dhow bay leeyihiin qaraabo dhow bay leeyihiin runtii dad aan isleeahay wax badan ka ogaan karayo
magacoodana ma sheegayo. Xogtaasi xalayto ayaa la ii soo gudbiyey. Waxaa la ii sheegay in gabadha horta ay Kenya joogto. Erega Kenya aad buu usoo lalaabta. Soomaaliduna waxa ay sida weyn usoo celceliyaan waa laga yaabaa sida ay sheegeen aysan noqonin. Laakiin soomaalidu waxay soo celceliyaan mar walba waxbaasi kan run ka noqda. Marka arrinta horta aad buu usoo lalaabatay Kenya. Waxaa kaloo intaa la iigu daray inay gabadhaasi dhowaan aadi doonto dalka Turkiga oo ay hooyadeed iyo reerkooda qayb ka mid a ay degayin, isla markaasna loo sameynayo baasaboor magac kale leh oo ayada magac laga bedeli doono. Arrintan waa la isoo sheegay. Soo marka xogtaan waxaa soo gudbiyey dad close relative la ah oo arrintaani runtii si asee family oga warqaba. Ma runba beenba allahu aclam sida lasoo sheegay weeye. Waxaa rabaa inaan ka cudurdaarto ma ihiin in doonaya inuu qof dhibaataysan xuquuqdiisa uu duudsiiyo. Laakiin qof walba waxaa igala muhiimsan, dalka igala muhiimsan. Sababtan waxaan u dhexgelayana waa inaan dalka dantiisa aan ka difaaco cid walbaan u arkay in dalka dhibaato ku hayso. Laakiin amada haddii ay tahay qof dhiban oo aan tuunka aan qaadnay uu tuun qaldan yahay, apology waan ka bixin doonaa. Mana ahay qof doonaya qof walaal la dhibaateeyo. Aabbaan ahay, gabarna waa ii joogtaa, gabarna waa garanayaa la dhibaateeyo. Laakiin meesha waxa yaalla waxay tahay wax gabarnimo kowna meesha yaalla. Dalkeenu gabar iyo wiilal iyo dadba wuu ka weynya, wuuna ka badan yahay. Taa waa halka ayda. Waxaa kale oo marka meeshaan yaalla waxaa weeye oo conclusionkeygu uu yahay ku saabsan arrintaani. Arrintaani waa kiis siyaasadeed weyn. Kiiska inuu kiis siyaasadeed yahayna waa arrin ay iska muuqato. Waxaa isdhexgalay hadda marka oo isku dhex milmay mucaaradkii iyo ra-iisul wasaarihii labadooduna afkooda waxaa kasoo baxaya keliya ikraan. Waxaa marka ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka isku keeni karay intersectionka ay yeelan karayaan waa political mataqaanaa interest wey, ma aha ehliyad, ma aha qaraabo, ma aha dhiigdoon, ma aha. Marka taasina waa conclusionkayga. Laakiin wixii kasoo baxa oo macluumaada oo dowladdu ay soo saarto unbaynu u joognaa. Marka taa halkaasaan uga gudbayaa, kuma dheeraanayo, intaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa inaan u galo dagaalka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo labadii asbuuc oo lasoo dhaafay ka dhex qarxay, haddadaana u muuqda dagaal sii xoogeysanaya. Ayaan rabaa inaan dhowr waxyaalood in kaga sheegsheego. intaana dagaalka u gelinina, waxaan arkay dad badan dhalinyaraha oo cabsanayaan arkay, oo weliba dadka dhalinyarada dowlad taageersanaa ahaa. Cabsi baa soo wajahday, qalqal yar baa kusoo biiray, emotionkooda cirka maraya, aad bay u baqayaan. Warbaa idin sheegayaa. Waxaa idin sheegayaa Soomaaliya taariikhdeedii intii ay jirtay Soomaaliya, mar walbaba waxaa jiray dad yar oo kooban oo nambar ah oo siyaasiyiin sheeganaya, abwaano sheeganaya, waxgaradyo sheeganaya oo nambar yar ka bulshada. Laakiin mar walbaba raaca oo garab taagan nimanka cadowga ah ee dalka kusoo duulay. Goob baa taariikhda dib ugu laabo. Axmed Guuray kasoo bilow. Dad baa Axmed Guuray la dagaalayay oo Soomaali ah oo ka hortaagnaa inuu dinta iyo dalkaba uu u shaqeeyo. Walow xilligaasi aysan jirinin ba waxaa loo yaqaano dalka magaciisa Soomaaliya la yiraahdo aysan jirin, oo ilaa iyo Itoobiya iyo ilaa iyo dhulkaas xar oo dhan uu ka dagaalamayay mujaahidkaasi. Dad Soomaali ayay ahaayadkii ugu badnaa ee cadowgiisa ahaa ee gacada soo raacayay oo Burtugiiska iyo Amxaarada iyo balaada la socday. Markii uu dagaalamayay Sayidku oo diinta la difaacayay, gaalada dhulka laga difaacayay, Soomaalinimada iyo in diinta Kirishtaanka dalkeen lagu faafiyay laga dagaalamayayna, dad Soomaali ah oo maanta aynu garanayno reerahooda iyo magacyadooda iyo taariikhdooda aynu garanayno ayaa abwaaniin iyo siyaasiin sheeganayay oo gaalada hoos socday. Qeyb badan oo ka midana way u gabiyeenba oo gaaladii doonayay inay sii haystaan, saasay raalli ku ahaayeen. Markii aynu Itoobiya la dagaalaynay oo xilligii kacaanka uu jiray, sidoo kale dad baa Itoobiya aadayay oo halkaa kasoo jimhadeynayay oo la dagaalamayay dowladnimadii iyo in dadka Soomaalida la xorayo. Taariikhdan marka mar walba way ku jirtay dad yar oo koox ah oo gaalada iyo ummaddaba ka hortimaada ay xagga u orda way nagu jiri jirtay, weligeed ma jiri jirtay. Laakiin hal arrinaa jirta, mar walba waa laga guuleysan jiray. Waxaan rabaa marka inaan idinaado horta habaqina, haddii aad aaminsan tahay sida anigu aan u aaminsanahay in dalka la difaaco, in xaqa la difaaco, in sharafta la difaaco, haddii aad qalbiyan u aaminsan tahay dhulkan anagu aynu leenahay ma baqayno, inaan baqanaa may ah. Ilaa iyo wiil intuu inaga harayay dalka annaga iskale waana difaacayna. Waxaana ka difaaci doonaa cid walba oo xumaan ku wada iyo cid walba oo gaala la socdo ka difaaci doonaa. Marka horta habaqina taa waa ku. Dhanka kale, taranka siyaasadeed hadda socdaa ma aha taran siyaasadeed oo rooble iyo nimankan kooxda ah ay dusha ka saaran yihiin taran guuleysan kara maaha. Nambarada walba aad isku darto waxaa laga yaabaa inaad baqdo inay keento xogtaad haysan yar tahay baa laga yaabaa. Waxaa lagu jiraa xilli xasaasiya, kaarka la tuuranayaa ma aha kaar degdeg ah, kaarka caawa ama nabad iyo nolol ay tuuri karto
ama ay aanu tuuran karno maa kaar inuu ku degdegi karno haddaad aragto cid degdegaysa hadaa aragtaan oo aan dhabareeshara waa cidaan meelna haysan wey roobla marka degdegiisa iyo maalinba geed qabsaday iyo maalin meel ku ordayo waxaa ka muuqda in si kuwar baa ka muuqda wuu cabsanaya guushii buu la-ayahaa waxaa u bixilaa mar meel buu ku dhegayaa marba wuxuu isku duubayaa hay-ad marba wuxuu isku duubayaa wasaarad marba waraaq buu qorayaa marba qoraal yar buu soo gelinayaa t v ga anaa iskale saas u qalaqalayaa roobla marka way ka muuqataa nin aan bulir kale stable ahayn inaan cilmi siyaasadeed lahayn inaan aragti lahayn inaan waxba haynin ma guulaysan karo qofka noocaaya guushu noocaan oo kale waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmi iyo degenaansho iyo siyaasad fadhiday u baahan tahay degdeg uma baahna haddii degdeg lagu guulaysanayo oo waraaq lasoo saaray ay guul keenaysa dee waxaa jooga cabdixaashi oo hal sano keliya dhowr milyan oo waraaq qoriba jira maal walbana wax ka sheekeeyey waxaa kaloo jooga niman mucaarada oo toban ah oo isku reer ah oo yidhaahda magaalada caasimada anaga iskale oo malaayiin waraaq soo saaray baa jiray malaayiin kooxoodna usoo raacay dowladnimada soomaaliya maxay guuli ka gaareen waxba kama gaarin soddonkan xildhibaan hadda lasoo saaray ee xaaraanta lagu soo saaray ilaa iyo hadda waxa ay ku leeyihiin saddexaa mase waa afar baa laisku hayaa guushooduna waa middaa soo marka waxaad ogaataan dhan walbo kaarka loo tuuraaba cidda guulaysan doontaa oo cidda dalka ka naxaysa waana annaga wey habaqina waxaa jira xogo waaweyn oo xasaasi ah laakiin aan sheegaynin baa jira maadaama waqtiga lagu jiraa uu waqti adag yahay way jirtay marar aan waxyaala badan sheegi karaynay way jirtay laakiin na arayna qorshaha marka iyo waxa uu roobla wado qorsho buuran ma aha mana keeni kara guul weyn ikraan waa doon siyaasadeed oo la doonayo in la fuulo waana doon yar oo jilicsan oo dulduleesho weeye boqol nin baana dusha ka fuushay way degaysaa doontaa cid walba oo aragtile ka warqabta xaaladda way arkaysaa labada meeladood in ka tusaya waxaa weeye roble dhaqaalena ma haysto ciidana ma haysto dalkaana inaan dhaqaale ciidan haysanin waxaa ma qaban karo ciduu rabaa u tago ha dhiiba ha duulo dhaqaalaha dalka ku jiraa gacan sikuuru ku jiraa ciidanka dalka jooga oo dhanna gacan sikuuru ku jiraa way jirtay mar ciidanka soomaaliya la dhexgeli karay uu dulduleelay laakiin isna arraynaa isbeddel weyn baa lagu sameeyey lama dhisi karo mana dhici doonto in ciidan qabaa-il oo toban iyo labaatan ah inta hoos loo dhiso in dowladnimada soomaaliya lagu burburiyo ma dhici doonto waraaq waa la qori karaa wixii rabaa la samayn karaa laakiin marna amniga qalaqa lama gelin karo doorashada iyo waxyaalaha la midka ah ee qorshayaasha ay socdaana sidi la raba lagama yeeli karo habaqeena marka intaa uma dhaafayo macluumaadka yaalla laakiin waxyaa dhan way jiraan waxaan rabaa inaan u galo waxaa loo yaqaano waraaqdii hadda uu soo saaray ninka loo yaqaano roble oo uu ku diiday guddigii heer qaran waxaa ka muuqatay aqoonlaan baa ka muuqatay ugu yaraan xataa waxaan aaminsanahay anoon aqoon weyn lahayn aan siyaasadda ku jirinin haddaan roobla joogi lahaa waxa uu qorrole muusan qori lahayn waxay taa marka xataa ku tusaysaa anoo average person ah aan siyaasadda baran cilmigaygu uusan cilmi weyn ahayn ayaa waxaan highlight garan karaa sharciyada iyo aqoon la-aanta ka dhex muuqata waraaqda uu roobla uu soo qoray ma arag anigu madaxweyne maxaa la yidhaahdaa sidaa loola hadlo eridaa loo isticmaalo weligey ma arag waxay taa kutusaysaa marka inuusan ixtiraam iyo garasho iyo aqoon iyo nadaam inuusan lahayn bay kutusaysaa qofka noocaaya marka lucky kuma guulaysan karo lucky doesn't work waxaan rabaa inaan kusoo koobo muhiimadda roble uu ka leeyahay arrimahan oo dhan waxaa weeye inuu qalqal geliyo inuu ka dhigo hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda waxa laisku hayo wasaaradda amniga waa laisku hayaa ana mid baan magacaabay ayagoo midbay haystaan yuse waxaa la abuuraya waxaa weeye conflict hadal ah waa la abuuraya waxaa la yidhi nisa mid buu magacaabay madaxweynuhu ana mid baa magacaabay waa laisku hayaa markaysaan waxay hadda ishayaan ninka loo yaqaana bayle iyo wasiiro kale kuwo kaloo magacaabi doonaa weega soo socda maalmaha soo socda waa laisku hayaa waa la isku hayaa iyo waa lagu kala fikir duwan yahay oo hadal iyo waraaqa hadlon bay shaqaynaysa waxaa ma garanayo finally waxaa jirta iyadana aragti kale oo dhaba oo xaqiijinaysa ama sheegaysa in wixii ka dambeeya wixii hadda aqalka sare loo gaaro inta ay ka dhammaanayaan baan isleeyahay roble wuu sii boodboodi karaa dhowrka xubnood xamidoobe u haray iyo dhowrka xubnood oo kalen u maranay inay qoorqoor u hartay iyo kuwa hadda hirshabe la haray iyo aqalka sare uu iska dhammaanayaa laakiin uma malaynaya roble inuu aqalka hoose uu dalka ree wasaare kasii noqon doono waa sida ay wax u socdaan iyo xoogaan heliya markaan isku dardaro I don't think so weekan wuxuu noqon doonaa marka week ka duwan wiigyadii hore ayuu noqon doonaa waxaa la cayaari doonaa ama la tuuran doonaa kaarar waaweyn oo siyaasadeed marka ha soo tuura waxaal wuxuu roble kaar hayo
لكن ريزولت جاي نو كفيرين او حساب بها فاينلي انت اصلا كسو كوبيا يا دالكا لو دعيو قول بنا يرو شينا يا اسكا داي عبسدا يا دق دقا وي جرتا مركي حالدو لا دغالما يو ام لسايو او حق يا حق درو سايان عداله دردي عدالتو اسايسو توغو اي ودنو مركو اسايو وانا كرسوني ليداه وي اد كرسون تحي وها سامينيسو دالكا لو دعيو ان شاء الله تعالى وين غوليسن دونا عيد البدر كسو دوشنا ايا دالكا لابان دونتا انت سامسوكو يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.